waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinkii dhacdooyinka ka dhacay gobolka gada qaasatan dhulka daawo balad xaawi iyo doolow waxaan rabaa inaan maxay ahayd u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay taliyihii hore ku dhintay doolow iyo taliyihii cusbaabo ku dhintay maxay ahayd degmada balad xaawo guutada 7-aad waxaan leeyahay ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo ciddii dishayna kullay cadaaladda la horkeeni doonaa baaritaankeeda dowladdu inay sax uga sii sax ay u gasho waxaa kaloo jirtay dhacdo kale oo aad looga xumaado oo ka dhacday haddana degmada doolow waxaa jirtay wiilal yaryaro dhallinyaro oo laga shakiyey qofkii laga shakiyo waa sax cadaaladda in la keeno si saxaana loo baaro haddii dembi lagu helana lagu qaado dembigii ay galeen haddii lagu waayana dee dembi maba aysan gelinba maxkamaddii baa halkan ka tagtay cadaaladdii gobolka gaday tageen balad xaawo dhallinyaradii bay soo wadeen anigaa xildhibaankooda ah 3 wiil labada wiiloo dhallinyarada iyo wiilka bajaajlaha oo ugu da-da yar intaba xildhibaankoodaan ahay waxaa la keenay degmadii doolow waa la baarahayaa baa la yidhi ceeji baa loo qaato waa la dilay baa la yidhi waa dhintay allah u naxariisto cunug yaroo wuxuu ahaa xildhibaankiisa aan ahay si waxaa lagu dilay cadaalad darro xaq darro ah qofka ibni aadanka intoo jarxun lagu sameeyo ama nafta laga gooyo waa qalad waa in qofka maxay ahayd ii sheeka duu dembi u galan cadaaladda lagu qaado marka dhallinyaradaas waxaan sugaynaa cadaaladda in la keeno wixii qaldanna laga saxo wixii dhibaatada geystayna dee lagu qaado sharciga waxaan kaloon leeyahay dadkii ka baxay shuruti uu koo ka yahay gobolka banaadir waftigii cadaaladda u baxay ayagana waxaan leeyahay wixii meesha ka dhacay wax fiican mahayn cadaalad inaad samaysaan bay ahayd ma aysan ahayn wixii meesha ka dhacay wax aad u xun bay ahayd ilaahay waxaan ka baranay in ilaahay intaas uu ku ekeysiiyo dagaalkii saaka ka dhacayna gobolka gadana waxaan u direynaa baaq nabadeed inta ku dhimatay iyo inta dhaawacaba ilaahay u yasar inta ku dhimatayna ilaahay u naxariisto degdeg ha lagu dhameeyo arrintaa ha la dejiyo wax walba waa la dejin karaa nabadda ha laga wada shaqeeyo gobolka gado marka intaasaan ku ekeenhayaa wabillaahi towfiiq